waad arkayseen skaafka yarka halka saaran iyo boorki gadaal ku dhagaraa kalaradu ay arkayseen kalarka dadka la waaqama luudna kalarada calaamadooda wax taqaana waa ayadoo la kala saaray horta runtii waxaan oran lahaa marka gudoomiyahayga khayr Allah siiyo hay'adaha soo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma aha way ogeyd baarlamaanka hore gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka ayada la midka ahaa uu ka hadlay waana joojiyay xaraam inuu yahay sharci xaraam ah oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn wacdi gudoomiyuhu khayr Allah siiyo meesha joogana waa ugu mahadcelinayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa bihi billaahi nasta'iin calaa umuuri dunyaa waddiin wa salallahu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin marka hore horta waa mahadsantihiin aada iyo aad baa idin kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad mar kasti uga shaqaysaan ama aad uga hadashaan waxyaabaha dalka dhibka ku keenaya aad baan kaga mahadcelinayaa anigoo kaga faa'iidaysanaya fursadaydan waxaan marka ugu horeysa u tacsiyeenayaa intii ku dhimatay weerarkii habeenkii dhaweyd ka dhacay filo rosa dadkii ku dhintay ilaahay ha u naxariiso inta ku dhaawacantay inuu ugu horreeyo wasiirka amnigana ilaahay caafimaad taam ha siiyo intaas haddaan uga baxo haddii aan soo koobo xeerka jinsiga anigu waxaan aaminsanahay xeerka jinsiga waxaan ogahay waxa way ogtihiin amaan aaminsanahay in xeerka jinsiga la sheegayo uu yahay xeer xaaraana oon dalkeenna iyo dadkeennaba aan mudnayn in la dhex keeno gudoomiyaha baarlamaanka maanta uu ka hadlay hawshaas waan uga mahadcelinayaa runtii waa nin sheekha hawshaas uu ka hadlay laakiin hal arrin uu yiri waa rabaa inaan xoojiyo gudoomiyuhu wuxuu yiri ma keenayno wax ka baxsan diinta muslimka laakiin ma uusan raacinin xeerkaasiisa waa xeer gaalo waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaasa laga keena lagu leeyahay jenderka lagu leeyahay waa xeer gaalo xeerkeenna maha annagu culumaan leenahay dad islaabaanahay dad muslima oo kitaabka jaamaca 14,000 qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baana anagu wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelaayo oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooni loo keenay siisa bataatanba inaan baarlamaankana la keenin la keeninna dalkayaga baan horta gudoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado dad dadweynahana annaga xildhibaano ka ahaana walaashay sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa waa la ansixinayaa haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada sharciga gaalada horta gudoomiyahayga sacdiya waa tixgelinaya waa xurmeynaya waa gudoomiyahaygii waa gabar gudoomiye ah hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro gudoomiye sacdiya iyadoo gudoomiye runtii hadday xeerkan ay kusoo qaadatay waxay ahayd inay dad kale u dhiibto xataa inaa iyadu ka hadasho ma ahayn sidaad ogtahay waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10-aad maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey waad arkayseen skaafka yarka halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dhagaraa kalaradu ah way arkayseen kalarka dadka la waaqama luudna kalarada calaamadahooda wax taqaanaa waa ayadoo la kala saarsaaray horta runtii waxaan oran lahaa marka gudoomiyahayga khayr Allah siiyo hay'adahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn way ogeyd baarlamaanka hore gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka ayada la midka ahaa uu ka hadlay waana joojiyay xaraam inuu yahay sharci xaraam ah oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn wacdi gudoomiyuhu khayr Allah siiyo meesha joogana waa ugu mahadcelinayaa gudoomiye ninka la yiraahdo mursal sidoo kale gudoomiye aadan moodoobana fartiintaasaan u diray si fiican buu maanta baarlamaanka maskaxdeeda u dejiyey dadweynaha soomaaliyeed maskaxdeeda u dejiyey culimada adduunka maskaxdeeda u dejiyey laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana laga dhex keenin dalka soomaaliya laga bixiyo wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd la dhaha dib baa laydinkugu ceshay aad baan u mahadsantihiin. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal somtel caalami